saddexdan sawir ee aad u jeedaan hadda waa marxuumiin ilaahay uu naxariisto markii hore saddexdan in aad u jeedaan waxay ka mid ahaayeen tiradada oo daqiiqado yar oo kooban koor ku dhintay bar kontrol oo laga soo gala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa kale oo jirto dad kale oo halkan ku sugnaa oo ka mid ahaa saaxiibadooda qaarna dhaawac ah qaarna nolol iyo geeri u dhaxay waxa raba intaan gudaha u sii gelin horta warbixinteeda saddexdan nin ee iyaga oo dalkooda iyo dadkooda difaacayay geeriyooday inaa markii hore u duceysaan ilaahay uu naxariisto tirada dhaawacane waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah inuu ilaahay siiyo say wax u dhaceen marka qaraxan halkuu ka dhacay maxaa loo adeegsaday marka hore codkan ayaan daawan doonaa ama dhageysan doonaa kadib ayaan sii gudagali doonaa warbixinteeda saaxiib barto meesha waxa u dhaceen waa bar control magaalada laga soo gala oo wadada galbeed ka soo gashay mise dhanka qorax u dhac ka soo gashay ahayd bar control ahayd marka dhalinyaro meesha joogtay oo ciidanka deegaanka macuusley ayay miina la kacday laba ku dhimatay midna uu ku dhaawacmay kadib cabaar kadib meesha waa la xiray oo marka cabaar meesha jawiga xirneed kadib meydka loo imaaday kuwii gurmudka u imaaday meydka mid ka mid a markay ku rudustay inay qaadaana ay damceen ay miino kale haddana meydkii kale kasii hoos kacday waa qof ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa goobta uu qarax ka dhacay kooxihii shabaabka waxay dib usoo celiyeen taatikadii ay isticmaali jireen 2020 wixii ka horreeyey markaan ku dhahay taatikadii 2022 ama 2020kii wixii ka horreeyey taatikada waa isweydiinaysaa waa nuucee taatikadaas oo ay isticmaali jireen kooxahan haddana hadda ay dib u soo nooleeyeen waa kula wadaagi doonaa weligood waxay isticmaali jireen qarax inay dhigaan markii qaraxa uu dhacay kadib ee dadku ku soo aruuraan goobta ee dhaawacyada iyo meydka ee caawinayaan ee qaadayaan mar labaad ayay qarax kala geysan jireen hadda taatikadaas waxay bilaabatay haddii aad xasuusataan qaraxyadii waaweynaa ee ka dhici jiray muqdisho kuwaas oo weliba ugu horreeyey hargaha isaamaha zoobe meelo kale oo badan oo ku yaalla waddooyinka muqdisho marka hore qarax ayay dhigaan qaraxaas markuu dhaco kadib dadku inta badan waxay sameeyaan caawinaad caawinaadda kuwaad ay sameynayaan markay dadku isugu yimaadaan askarti yimaado ayay haddana qaraxka labaad ay sameeyaan waa taatikadaas maanta waxay u isticmaaleen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dhaawaca waxaa la xaqiijiyey in ka badan 4 qof dhimashada saddexdan wiil ee dhalinyaradaad u jeedaan ee mustaqbalka lahaa iyo saaxiibadooda qayb ka tirsan ayaa halkan dhimashada dhaawac kale ka soo galagaartay Jalalaqsi guud ahaan gobolka Hiiraan wuxuu noqday mid la isku dhidhiibo ammaankiisii gacanta ayuu ka sii baxay madaxdiisuna heshiis ma ahan cid walbana danan gaar ayay ka fiirsataa marka la joogo Jalalaqsi iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan magaalada beledweyne ayaa hadda nabad ahayn Buulaay Jalalaqsi ilaa iyo Hirshabeelle qaybo ka tirsan Jowhar iyo inta u dhexaysaba sidaad arkayseen maalmo ka hor qarax ayaa ka dhacay miina ayaa loo adeegsaday shabaabku markaan waxay dib u soo celinayaan taatikooyinkoodii ahaa weerarada miinooyinka oo ay ku dhibaatayaan bulshada saddexdan wiil maxay ahaayeen mar kale waad isweydiinaysaa iyagu askarta nidaamka dowladda kamaysan tirsaneen laakiin waxay ahaayeen kooxihii macawisleyda ee shabaabka ka saaray gobolka Hiiraan intiisa badan oo dhan kooxaha macawisleyda waxay ahaayeen dhalinyaro iyagu is-abaabulay dal iyo dibad laga taageeray kuwaas oo shabaab ka wada saaray meel kasta oo ka mid a gobolka Hiiraan bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan alla ayaa bixiye iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Talex wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo